السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رياضة شرفت له ملك استاجوتان اد بانو ايدي ودا سلامينا سومالي محمد. ان موضوع عن كهل دون وحوي ان شاء الله حالة السود افريكي يبقى تدي كتاقد ان مركب سودو هذا مركب غوريسو هلا سودو هذا اصحاب تشرفت له ملك استاجوتان على سود وهذا مركب هو رأسه وحين كان لنا إن شاء الله تعالى بإذن الله الكريم حالة سود أفريقيا كتشرت إدبات هذا إبروبلم كتاعن يعني حالة سود أفريقيا بل سود وهذا مركب هو على سود وهذا مركب هو رأسه أصحابه سفيان وهو السلام تهين ملك است الدنيا على ذلك شوكتان سومالي محمد أدبان يدي وسلامنا لكن موضوع انت انا قد قلت وحن رجينا ان سود دوات بلك استاجوكان بلك سكنت ان شاء الله تعالى باذن الله الكريم ان اد بانو يدي ودا سلام من امه الصوماليه ما كسي جوكتو ان موضوع عن كهلن حويا حاله سود افريكا يدباتده اي بروبلم كحاله توله وقد كان وانا نغ اي مركا وحن اسكو دينا ان شاء الله تد بدن وحي يراده حاله توله سو قبي يراهدين لكن وان كحمهي انت ما ارتي ان قد كا يغ حمه ان شاء الله هاد وحن رجينا عاوينا ان ما ارتي ان كود هادلو marka waxaan ka hadlaynaa mowduuca waxa weeyaan xaaladda dhibaatada maarta lagu hayo South Africa Soomaalida ku hayso marka insha Allah waxaan jeeneynaa in aad soo dhawaataan aan ka wada hadalno dhibaatada Soomaalida lagu hayo South Africa ka taagan een xaalay toole dad badan baa igu wari soo qabo waa ka xumahay sababtoo ah qadka iga xuma marka insha Allah asxaabta South Africa joogto waxaan leeyahay adoon idin salaamayna meel kasta joogtaan soo dhawaada marka ugu horeeyso mowduucan ka hadlayno waxa weeyaan dhibaatada lagu hayo dadka Soomaalida ee South Africa joogo okay marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dadkii xalay toole qadka ka xumaaday ama dadkii xalay toole qadka maartay culayska ka galay inay maartay caawa maartay insha Allah waxaan rajaynaynaa soo dhawaadaan si aan ugu hadalno arrinkan ama problemkan meesha ka taagan South Africa soo dhawaada calaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka hadalno mowduuci ahaa xalay toole maartay qadka naga xumaaday oo ahaa Soomaalida dhibaatada lagu hayo marka arrinkaas aan ka hadlayna sababtoo ah xalay toole qadka naga xumaaday saa darteed dad badan baa waxay yiraahdeen in soo qabo waxaan akhriyay commentigaaga akhriyay waxaan rajaynayaa insha Allah caawa inaan soo qabto haduu Ilaahay yiraahdo sababtoo ah xalay toole qadka naga xumaa caawa qadka laakiin waa fiican insha Allah saan rajaynayo marka waa wada salaamantihiin ummada Soomaaliyeed meel kasta joogtaan adaan idin wada salaamayna salaam qaali ah salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat asxaabtii xalay toole inkastoo laakiin saacadan ay tahay saacaddii maartay South Africa dadka ay shaqeynayeen shaqada ugu badnaayeen ay ku jirtay dadka waxaan rajaynayaa insha Allah inay mowduuca ay soo jeedinayaan ama maartay dhibaatada meesha ka taagan inay maartay nala qaybsadaan maadaama xaaladaasu ay dadka dhibaato badan lagu hayo Soomaalida joogta South Africa ay dhibaatada aad u badan tahay xalay toole waad maqleyseen saddex qof baa lagu dilay South Africa oo Soomaali ah ma garanayo caawada wax ay u sheegi karo iyaga laakiin sheegi karo laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah asxaabta South Africa joogto inay maaratay soo wacaan si maaratay walaalaha Soomaaliyeed ay u arkaan dhibaatada lagu hayo iyo maaratay problemka hadda uma baahna qof walba telefoon hadda haysta sababtoo ah hadda dhibaatadooda hadda waa la ogaan karaa sababtoo ah qof kasta oo Soomaali ah wuxuu isticmaalayaa internet ku isticmaalayaa ama qad buu haystaa marka laakiin awal waxba lama ogaan jirin hadda laakiin wax walba la ogaanayaa sababtoo ah hadda live hadda soo baxay xitaa barnaamijyada kale wariyasha iyo idaacadda daaqadu ay ka baxeen sababtoo ah hadda waxa soo baxay live meel kasta hadda wax ka dhacayo problem ka taagan waxa weeyaan qofka live soo galaya waad aragteen wax la soo duubay oo la soo galiyay internetka sababtoo ah live hadda wuxuu noqday wax qof kasta oo Soomaali ama qof kasta oo problem haysto inuu ku xaliyo live ku xaliyo awal waxa jirtay problemka jir waxa ahayd waa taqaanaan dadku waxa ahayd wariyaal nin walba kamar buu haystay kamardaas wuxuu ku rabay arsaaqada ku cun jiray maadaama maartay ay wariye uu yahay qofka ilaa lacag uu siiyo ma soo duubi jiray codkiisa ma soo duubi jiray codkiisa laakiin hadda waxa haysataa live baad hadda haysataa
lifekana ka baawur badan ee qofkan maaratay wariyaha ama qofkan kabarta ah dadka sababtoo dhana ee hadda sabab Soomaalida hadda waxa loo noqotay wariyaal sad hadda la socotaanba aan ku soo qabanaya ugaaskana soo qabanaya balukaad markaa go'reeso hadduu South Africa joogo weydiin insha Allah aad baad u salaamantihiin umada Soomaaliyeed xaaladda South Africa ka taagan iyo problemka Soomaalida lagu hayo أنا صاحب قطك وحنا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سودو برادر. ودو برادر دمانتينا والسلام عليكم يا دعوة ديالك. أدبك هذا قدرني دعوة عشان حاجة قويين. كه؟ حاجة شفتها حاجة شفتها. وقص. codkaaga ma maqla saaxiib aad hor aaliya okay hadawba waxu dabadacaysa waxa uu qadkaaga ka culus sanarkayo leeb qadkaaga kaga dhigay mowduuca aan ka hadlayno caa waxa weeyaan waa mowduuci xalay toole maaratay aanu kasoo galnay qadka naga xumaaday sababta Soomaalida South Africa lagu dilo iyo problemka meesha ka yimaaday inaan ogaano weeyaan okay een hadii aad joogto South Africa asxaabta South Africa joogto waan soo qabanayna insha Allah ee waxa rabnaa problemka iyo dhibaatooyinka dadka Soomaalida lagu hayo inaad maartay halka ka sii deesaan sida Soomaalida kale walaalaha ay u ogaadaan marka insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raaxdo dad badan baa maartay een aan soo qabanayna si ay u ogaadaan walaalada Soomaaliyeed ee South Africa joogo iyo dhibaatooyinka lagu hayo inay ogaadaan okay sababta waxa weeyaan waad ogtihiin South Africa problemka iyo dhibaatada ka taagan aan soo anaxs okay ninkan qabanna bulka South Africa joogay aan waxaan rabnaa inaan ogaano dhibaatada Soomaalida lagu hayo waxay tahay iyo meesha dhibaatada ka timaaday ma Soomaalida iyagaas ugu wacan dhibaatada mise waxa weeyaan Soomaalida ma dhibaatada meegaas ugu wacan mise dhibaatada wax loo geysanayo maartay salaam aleekum aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh warni waa ku salaamay niyo ku salaamay kor xaalad soo intoon waan arkay inuu saafinaa shoot 5 up 2 smaysa yuuran saata abti codka laakiin lama maqlay waay taleefanka dhaqaajinaysa may maqlaysa aad may maqlaysa waa ku maqlay ha saaxib xagee joogtaa saaxib xagee joogtaa ee tuura A ver, Kipton and Joe, Kipton. Kahagi. Bafi Khalija, Khalija, bro. Wow, what a Khalija touch of the Kamba Kuta side. Mr. Beam is a tea. A ver, side C and Joe, side C. Ay, Adimated, Sahib, Adimated, Adimated. Wow, what a Malay. A Malay, what a dadka Soomaalidu waxa uu haystaan meesha iska fafadhidaan maartay ina maartay xiniin aad ku fadhidaan dadka tus baasha si fiican taa maartay madaxiga la arkayay tabaqada dadka Soomaalidu waxa uu haystaan ba dadka maartay inay baasha ku fadhiyaan waagartay waa ku soo qabanaya insha Allah saaxib ugaas Soomaali Maxamed xaaladda South Africa ka taagan iyo problemka ka taagan qof walba oo Soomaali meesha jooga waxa weyn xaalkiisa wala socotaan sida arkaysan ninka waa soo qabanaya insha Allah taala bi idnillahi alkarim waa ku salaamay fuusi insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay xaaladda South Africa iyo problemka iyo dhibaatada ka taagan inaad ogaano wax kale oo maaragtay aan rajaynaynaa haduu Ilaahay raahdo dad badan oo waxa jira oo Soomaali ah meesha lagu laayay oo South Africa ay laysay iyo dad badan oo Soomaali ah oo iyaga isdileen dad badan oo waxa jira Soomaali oo iyaga isdilay ilaa Soomaalidu waxa weeyaan waxa isku soo dalbadaan inta badan tuugta oo madawga ama tuugta cadaanka ama tuugta kalarka ama tuugta noocyada kala duwan marka Soomaalida dhibaatada maayagaas ugu wacan mise waxa weeye ma waxay South Africanka ugu wacan yihiin mise si wax u jiraan mise Soomaalida maartay
malahan gudiyo oo maartay waxaan u xilsaaran xagga maartay arimahan maartay oo iga maartay oo isku problemayaan maadaama maartay ay Soomaalida laftooda xitaa ay problemka wax maartay ka taagan ay meesha yihiin ee sad arkaysan hadda mowduuc hadda maartay bilaabnay insha Allah waxaan jeeynina insha Allah waxaan jeeynina in maartay mowduuca maartay ka soo qayb gashaan oo si maartay walaalaha South Africa joogo maartay xaaladada ogaataan iyo si qaabkooga iyo meesha waxay ku qabaan barwaaqo ku joogan meesha mahabeeyki ma saxdan habeeyki ma soo jeedaan ma tuugta iska ilaaliyaan dadka sidee loo guba dadka sidee loo maartay loo dhaca waxyaabo badan ba maartay insha Allah ogaanaysaan haduu Ilaahay yiraahdo saad ogtihiin waxaan la jeedinaa hadda inankaas saacadan dhibaatada taa waxa weeyaa saacadan waa saacadii shaqada lagu jiray time kan waa time ki South Africa shaqada lagu jiray ugu shaqada badnaad weeyaan dadka South Africa joogana mabaha time uma hayaan qadka ama internetka inta badan ama live ka soo galiyaan sababtoo ah saacadan waa saacada uu shaqada badan leh qof kasto South Africa joogana uu ogyahay marka marmarna waxa weeyaan dukaamanka qofba ka shaqeeya marmarna laba qof ka shaqeysa haddii laba qof dukaanka ay ka shaqeeyaan waxa laga yaabaa time ki in isku bedelaan time kan isku bedelaa midna uu shaqeynayaa midna waxa laga yaabaa inuu nasasho ku jiro inuu qof nasanaya laga yaabaa marka waxaan jeerinaa hadii qof maaratay uu nasanayo oo hadda uu ku jiro inuu soo qabto si walaalada kale dhibaatada lagu hayo South Africa iyo dadka Soomaalida lagu hayo in maaratay ay ogaadaan insha Allah waxaan jeerinaa hadii aad South Africa joogto inaad dibkaaga iyo problemkaaga aad la qabsato walaalada Soomaaliyeed ee caalamka ku jira si uu ogaadaan South Africa xaaladeeda iyo maaratay waxa meesha ka taagan waayo waxa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya laga yaabaa inay ku soo socdaan South Africa iyo dhibaatadaas iyo problemkaas asxaabta sharafta leh meel kasta joogtaan aad baan idin wada salaamayna inta maaratay samaha jacal inta kala waxa weeyaan problemka iyo xumaanta iyo waxa kale oo jacalna waxaan leenahay ilaahay soo hadeeyo marka hadii aad South Africa joogto waa ku soo qabanaynaa insha Allah ta'ala bi'idnillahi al-kariim waana ka sheegaysa halkan problemka iyo xaaladda South Africa meesha ka taagan tahay okay waxaan soo qabanaynaa Cabdiweli Muuse soo qabanaynaa iminka bal halkuu joogay waxaan weydiinaynaa iyo haduu joogo South Africa waxaan weydiinaynaa xaaladda ka taagan meesha ka weydiinaynaa insha Allah hadii qadka uu ka xun yahay okay waxaa laga yaabaa ninka qadka ka xun ka xumahay mar labaad hadda ku soo noqoto ku soo qabanaynaa saaxib ninkan qabanaynaa kaadi hadii South Africa joogo waxaan u baahanahay xaaladda South Africa joogto xaaladda South Africa joogtaan rabnaa xaaladda South Africa ka taagan ogaano Maxamed Axmed saaxib kuma soo qaban kara sababtoo ah waxaan maleynayaa kama mardu ma maleynayaa maleynayaa kama video kama maleynayaa maleynayaa waa wada salaamantihiin meel kasta joogtaan umadda sharafta leh ee Soomaaliyeed aad baan idiin wada salaamaynaa inta samaha jacali inta xumaanta jacalba wada salaamaynaa dhammaantood marka waxaan leenahay hadii aad South Africa joogto hadii aad South Africa joogto ku soo qabanaynaa si aad walaalada maaratay xaaladda South Africa ka taagan aad u ogaadaan iyo inta hadii wanaag South Africa ka taagan hadii xumaan ka taagan South Africa ama problem waxaad ogaanaysaa waxa meeshaas ka taagan aad ogaanaysaa waxaan rajaynayaa insha Allah saacadan hadda aan ku jiro saacadan hadda aan ku jiro maaha saacadii maaratay South Africa dadkii jooga maartay tan ay hayeen laakiin saacadan waa saacadii shaqada lagu jiraa saacadan waa ka xumahay aad baan uga xumahay boqolkiiba boqol waan soo qabanay asxaabta inta South Africa joogto waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada lagu hayo ina maartay halkan kasoo gudbisaan waa ka xumahay dad badan baa qadka ka xun yahay ma garanayo sababta laakiin waxaan okay ninkan aan soo qabanay Cabdishakuur Baluukaadi ku soo qabanay Cali haddaad South Africa joogto waxaan rabaa inaad dadka Soomaaliyeed aad maartay halka kala qaybsato dhibaatada ka taagan South Africa hadii maartay South Africa xaaladeeda maartay barwaaqo lagu jiro iyo hadii dhibaatada dadka maartay Soomaaliyeed lagu hayo in halka ka sheegtaan waan soo wada qabanayaa saaxiibayaal dad badan ba hadda meesha soo galay waan arkayaa hadii South Africa aad joogto waxaan rabaa inaad maartay su'aalaha ku weydiiyo idinkoo raaliya ninkan waa qadka ka xun waan ka xumahay waxaan soo qabanayaa Cali baan soo qabanayaa insha Allah Cali kuma hayo saaxiib laakiin ninkan aan soo qabanayaa kaadi waxaan rabnaa inaan ogaano dhibaatada meesha ka jirto dhibaatada ma Soomaalidaas ku wacan mise waxa weeyaan dadka ugu wacan mise waxa weeyaan South Africa ugu wacan meesha dhibaatada ka jirto waxaan rabnaa inaan ogaano insha Allah ta'ala bi'idni Allah al-kariim aleykum soo qabanaya saaxib wax yar isug qofkan aan soo qabanaya insha Allah waxaan rabnaa inaan ogaano meesha dhibaatada ka jirto Soomaalida dhibaatada lagu hayo waa ka xumahay dad badan baa qadka ka xun yahay
aan waa wada salaaman tihiin waa wada salaaman tihiin meel kasta dunida dacaladeed ka joogto. Laakiin barnaamijka aan ka hadlayno waxa weeyaan xaaladda dhibaatada South Africa lagu hayo ee dadka Soomaalida walaaladiina waa ka xumahay qadka, dad badan qadka ka xun yahay, ma garanay sababta qadka, ma garanay sababta, laakiin waxaan maleynayaa qofka South Africa joogo location-ka ku jira waxa laga yaabaa inuu qadka ka xun yahay. Waa wada salaaman tihiin, waa wada salaaman tihiin, waa wada salaaman tihiin ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh meel kasta aad joogtaan. Barnaamijkan ka hadleyno waxa weeyaan xaaladda South Africa dhibaatada. Asalaamu calaykum. Hello. Asalaamu calaykum. Okay, ninkan hadda shaqada ka soo baxay wiiguyiri on qabanina insha allah tacaala. Waxaan rabnaa inaad ogaataan problemka Soomaalida lagu hayo ee South Africanka ku hayaan maxay tahay, ma dadka Soomaalida iyagaas kugu wacan mise waxa weeyaan South Africanka dadka ugu wacan inay problemkan dadkan Soomaalida inay faayaan, dadka Soomaalida in la nafeeyo, ma South Africanka ugu wacan mise Soomaalidaas kugu wacan inaad ogaato. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Waalaykum salaam. Warrani waan ku salaamsan tahay. wa fiicana aada u fiicana niyo alxamdulilah ilaahay maadiis wax dhibaata ma jiraan. Haye five box sumaysa wa South African jooga kulliga ujeeday dukaankan dhex jooga waa kan haddaan shaqada way kala socotaa waan arkay xagee ku jirtaa South Africa iyo waxaan joogaa Gauteng Johannesburg. Wa wara Gauteng wa fogaatay Zulu Lesotho wa Zulu Zulu Zulu. Ha. Ayay, waan gartay. Ma qasna saaf ku suqtaan. Ali waxaan joogaa niyo 4 sano. Waa dadawday. Maxaa kula yaa kubadanta joogta 4 sano? Yeah. Maxaa kula yaa kubadanta joogta South Africa? Wallaahi niyo inta 4 sano joog waxaa igu yaa badnaa niyo hadda bishii la soo dhaafay November sanadkii tagay dabayaaqadiisi 2017kii. ayaa waxaa saaxiibo one time wadankan gudihiisa lagu dilay 10 minute gudihiisa waxaa lagu dilay laba wiil oo hotel kale yiraahdo Cumar Salaad Xaashi iyo Liis Xaashi ima illa laba wiil oo walaal wiil walba waan xusuustaa laba wiil oo walaal waa laba wiil ay wada dhalatay waxaa la dhahaa Cumar Salaad Xaashi iyo Liis Salaad Xaashi anigana wiilasha booqashan ku tagay laba maalin goor ay igu dambeysay haye marka dhacdadii igu xanuunka badnayd South Africa intaan joogay dhacdadaas ii waa gartay inta 4 sano aad joogto ma qof la dilay ma qashay aad aragtay wallahi horta inta aan joogaan dadka iska aqaana kulli waa iska yaraayeen laakiin wadankan wax un madan 200 oo dadaha la dilay niyo in ka badan sanad walba la dilay walaa sanad hadda ay soo yaraadeen hadda sanadkii tagay ay ka soo baxnay 137 qof lagu dilay haye marka niyo South Africa way iska dhibban tahay haddana noloshu way iska cariiri wax kasta niyo waa haddana waddanku sidii hore ma aha way isku xumaada niyo haye Soomaaliduna niyo waa dadka way iska taqaan qoryo wada qaateen marka horta gobolka Gauteng marka tusaale kaas iyo gobolka Gauteng aan kala hadlo dadku faahfaahi say u fahmaan Soomaalida Soomaali xun horta gobolka Gauteng marka la yiraahdo ayadoo lagu wax laga qaadi kara ma jirto gobolka Gauteng marka lagu dhacay bishardu waa in lagu dilay war awalan marka ugu horeysa ya aw marka ugu horeysa waa in lagu dilay sama marka ugu horeysa the information ugu horeeyo qofkaas uu heli karo waa inuu qofka tilka ku jira lacagta qaaday horta dilay ila asoo dilin buu wax ma qaadi kara macayla qof kasta waa la hubaysan yahay sama si fiican ya waa runta laakiin Soomaali Maxamed waxay u heystaan South Africa dadka joogo inay raaxo ku jeexdaan raaxo ku soo toostaan maxaa ka dhileen tilka waa kaaya waa arki kartaa meesha aan ku shaqeynno waa karaa marka dhiyo meeshaas lagu soo istaagin waa lagu diri ayda lagu la hadlin saaxiibo ma san tahay Soomaali Maxamed waxaa la tusayaa dhibaatada walaalaheen South Africa joogo ee lagu hayo marka Soomaalidu waxay ka hadlaan ta badana siyaasadda ka hadlaan wali qof ka hadlay ma aragtay ka hadlay South Africa dhibaatada lagu hayo wallahi ni horta dhibaatadu waa iska fara badan tahay my friend adiga waa xarjeena ina wadankan hore u joogi jirto aad ka tagtay wadankan aad wax badan ka faansan tahay safi aan anin badan ba joogaa saa kibta ba joogsi laakiin hadda laakiin ma joogtidaan qiyaasaya
نيو هدا ما جوان كان تگ نيو لكن وا جوجي جيره لكن والله انغنا ني انا كسو تگنا قرسينينا لكن نيو ودنكو وا اسك دبديا صاحيبو سيديو هرما ان نيو ولو ددك قار اي ليهين ان ميلك هرما ربنا اسغا ربنا اوكي برفين ما قد برفين برفين ميا ما قدنا اوكي لكن دد برفين لو غو مارتي dad badan oo barafiil lagu gubay afar wiilo xataa biil lagu gubay iyo waxyaabo badan nii waan maqlaanay laakiin anagu isheed ma saarnay qof la gubay ama la gubay saaxiibaana waa gartay maxaad Soomaalida dadka Soomaalida ama dadka soo socda maxaad ii leed wallahi nii oo dadka Soomaalida hadda waqtigan kadib South Africa soo aaday waxaan dhahay nii oo inta dad Ilaahay ka cabsataan isku xishoode wadankiin wax ka qabsada waa gartay warniyo waa isku ogtahay safarka South Africa hadda maanta lagu soo galaayo dadku waa inay dhulka soo maraan markii dhulka la soo marana more than 2000 oo dollarka Mareykanka ka badan wadanka lagu yimaada waa iska dhibban tahay in 2000 dollar wax ka badan aad ka shaqeyso way iska dhibban tahay hadda kadib marka ma qaba aniga South Africa iyo meel la mid ah hadda ka bacdi in 2000 iyo 3000 iyo 4000 wax la mid ah lagu soo qaras gareeyo waagato orniyo wallahi aad baad u maasantahay boqolkiiba boqol aad baad u maasantahay ilaahay waxa rajaynayaa in cadawga idinka qabto meel kasta aad joogtaan insha Allah waxa soo qabanaynaa biidni Allah tabaaraka wa taala aad baa salaamantiin gaaladaas madawga ilaahay idinka qabto insha Allah waxa soo qabanaynaa saaxib dad badan baa halkan igu jiro waxaan rabaa aan soo qabto aad baad idin salaamay saaxib anaguna waxaan ku salaamaynaa saaxib waxa soo qabanaynaa insha Allah mar kale waa hal nina ila jooga dhiyo wadanka laba bil joogo taageer bal ka hal dhiba allah eray ka dhee okay u dib saad oh ee baa baa u kaadi lacag qaado yahay ma fraad waa mashquul saaxiib waa waynu ku salaamayna Soomaali okay waa dareemi kara saacadda shaqada lagu jira hadda waa dareemi kara saaxiib saacadda shaqada lagu jira insha Allah waan soo qabanaynaa mar kale saaxiib weli soo qabanayna insha Allah kulli waan ku salaamayna adiga aad ugaas masha Allah codka waa ka tagay codkiina waa ka tagay codka waa ka tagay insha Allah soo qabanayna mar kale ee ku samee codka ka tagay en Soomaali Maxamed wad arkaysan walaaladiina Soomaaliyeed dhibaatooyinka lagu hayo iyo problemka ay taagan yihiin waxa weeyaan sidar muuqda su'aal ka dhan aniga waxay waxa iska hadlay ma ahan laakiin waxa arkaysan wax dad walaaladiin waxay ka sheekeynayaan okay ninkana soo qabanaynaa arkaadi idinka yaabi doona insha Allah Soomaalida dhibaatooyinka lagu hayo idinka doonay soo arka xaalad ka taagantay dad waxa weeyaan samay shir raaxo iyo barwaaqo iyo basbas inay dad ku fadhiyaan mid joogan en waa ka xumahay hadduu qadka ka xun yahay insha Allah marka la soo qabanaa assalamu alaykum ah brada wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh big boss akaka brada bishop meel la joo brada kipton ah bishop wana qana wa si fiican wa gartay meshan lagu joo brada xaaladada ka hor warniyo wa fiicanahay alxamdulillah adana fiicanahay biyaafal ma tuwada biyaafal biyaafal waa maada brada xarunteedana waa biyaafal wiilka Soomaalida oo wajiga lagu gubay oo jirka dhanka guban oo wax ku duuduubay maarta waa arkaa walaal saaca waa maqal laakiin wali ma arkin saaca wali inta tigi ma arkin waa gartay ma qasna taa waxa ku jirtaa Soomaaliyada 2 years ago brada sanadkan aad ii sidax ugu ah laba sano le bas laba sano aan jooga wali jici la tahay waa gartay maxaa kula yaqba laba sano jooga wallaahi waxa ugu la yaabada wali ma arkin meesha lagu jiro yarista ugu la yaabada mise wax kale lama arkin saacado laakiin bishop love mise waxa joogtaa qaybta kalarka jooga qaybta kalarka qaybta kalarka jooga brada qaybta kalarka jooga meel riiso iyo wax lagu jiraa oo laga joogtaa meesha ama maxaa maqashay oo kula yaabka badnaa dadka Soomaaliyeed la qaado waqtigaal wallaahi waxa ugu yaabnaa meel qaliij lahay brada kipton oo kamid ah qayb kamid ah maalin laa qayb kamid ah meel kipton la bra meel khaliij la oo kipton ka aniga ma maqlay laakiin dadka Soomaalida inay maqlayaan war ma hayo laakiin aniga ma maqlo waxaan ku weydiin laaba okay bra admi maqsa kuma maqlo aniga laakiin dadka inay ku maqlayaan war ma hayo en markas markala ku soo qabanaya salut okay ku soo qabanaya insha Allah waa ka xumahay ninkaas si qadka ka xumaaday aniga
لكن ما مقلق سببته أهل محبا ودين لها سؤالها ودين لها وكفا ماهي واحد سوق بنا إن شاء الله قف كان كله كحيان سوق بنا سدوا ولا لا ذا الصوماليات هل كنت شر دبعت هذا معرتي ولقى بسدان أما معرتي الصومالي أوفها مع دبعت مش كتاجن ده بدن بقى معرتي ربينا الله سوق بتوه وكذي وان مقلق وري أوكي أنا ما مقلق لكن سؤالا ودين لها شيت سومالي محمد هو ده سلام تهين ملك استاد دنيا تعالى ذاك شوفته وحن لين هاي صوت وادا أركا ولا لدينا سوماليات دبعت هذا صوت أفريقيا يكون هيان دت كان مدوقة أما دت كان كلر كأ أما دت كان هذه قد دت كان صوت أفريقيا كده دبعت يكون هيان إن شاء الله نكاس نقطع كحن وكحن ما هي أبدا نروح ما هي وكحوما هي دبعت هذا تعلو حوين أنا قاعد قف هذا الكيس ما مقلايو لكن إذا كوا مقلسان سببته أنا وحبا وديلها أنا جينا ما مقلايو إذا كوا مقلسان ما كنا مش دبعت هذا كتاعن تاعي إن شاء الله وحنا رجينا أنا قف كان أنسوق بنا نسيت ما عرفتي وهل كان دبعت هذا مش كتاعن أما ما عرفتي وش يقو سي ما عرفتي ده كان سومالي ده يكون عبرقاتان أما ده كسوس عقب كسوس عقب ده صوت أفريقيا حالدا إنه أوجادان دبعت هذا كتاعن مشان أدوى نذيب هذا السلام هنا سومالي محمد وأركا لبعثة ذكرت على صوت أفريقيا يا سومالي لبعثة ذكرت هايو صاحب يال هدي صوت أفريقيا شوكتو سوق بسو وسوق بني إن شاء الله تعالى ده كان سومالية ولا لا ضاع لقب سو فكر كذا يبربلم كذا يوحد كارت ماشان يوحي ماشى مارتي فكر كذا أو كارت سوق أفريقيا مارتي يوحي كذا كان ده كان سومالية ما رأيت لقب سو وحلاقة يا بدت بدن أو سوماليا إن سودان أسوس سودان سود أفريقيا سليهين وملفي عن السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته زيتاي ورنيو في عنا ستين حالدا ورنيو إلهي ما أدري سوافي عنا واحدي واحدي عندنا سود أفريقيا جارحان بورت إليزابيث أنت ليه فقط هذا دقائق سعد وكاتجيا؟ أنت ليه فقط هذا دقائق سعد وكاتجيا؟ والله والله كم مقال صاحب لكن ده تكلم في مقال غيابة علده ما كان كرسوب تمشي كتب والله كم ما قالوا واحد يلي سا مرلبات صعد صو أقبل يا أقص أقبل ياي مرلبات صعد صو سيد ما يا ها واقف مغلط هذا سيد حقيقة وحنجو صدام في تحكي بورت إليزابيث وقت مدو بس كلر ما يا مدو واي هيه ما قصرت شفت سو أفريقيا والله يا واحد ساسو بدل مجوج هذه أفر يحوجو أفر بيل أفر سن يحوجو أفر تصل معاكوله حوجو هذه شم بالعمل معاكوله ياك بدنا تشوف تمشي سو أفريقيا معاكوله ياك بدنا محا لا ياتي وحا يقول ياك بدنا وحاي يقول لي أبك بنادو حيهد قف أو أني أسير صاحب عن سكون هن أو أسوح في عنا قصة تجي أو مركي دمنا وحالة ده ينيك صاحب كحبار لوقت لوقت لا يقول حكي له قوي لوقت لا يقول حبار لوقت وده عادي إن تلافك أساسها هديهنا عطوا waxay ugu liyaabku badnayd nin saaxiibkayga asoo hal saac ka hor asli joognay kan ka soo tagay oo la dhaawacay markii hospitalka loo qaaday lugta laga jaray amaqli haye maxaa kale ku liyaabku badnaa ma fahmi haye waxa kale ugu liyaabku badnayd waxay u taas ka jira walaalkay waa dibku wadanka waxay u baa ka jira walaab leh marka waxa lagu soo koob karaa صاحب وما سنتهي وحنوبه هن هاي صوت أفريقيا ما دبّت عالم صدف
wallahi dheef dib inta way taashaa meel aan dib meelaan dhibkay dheef kaga meela dhibku waa yaala laakiin dheefteeda badan laakiin inta badan anaga waxaa u imaanay inaan nolol aan helna saas ay tahayna waa alxamdulillah oo kula damnay codka kaa gogoaya saaxib codka kaa gogoaya saaxib codka kaa gogoaya madri mar labaad aan kusoo qabanaa insha allah okay okay kusoo qabanaa mar labaad waa ka xumahay ninkaas qadka ka xun insha allah waan soo qabanna mar labaad imasa saddexaad si dadka soomaaliyeed maaratay soomaali maxamed waa wada salaaman tihiin meel kastaad joogtaan waxaanu leenahay soo dhawaada walaalayaal aniga waxaan u baahannahay inaad ogaatid dhibaatada soomaalida lagu hayo ee dadka soo afrikaanka ay ku hayaan maalin kasta qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo waxaan loo joogin asalaamu calaykum cabdiqani waalaykum salaam horta niyo dee adigu qadkaayo waaba wax si ka yihiin sida anigu aan qabo qadkaayo adu xaggee joogtaa adu xaggee kasoo hadlaysaa war niyo aniga waxaan joogaa wadamadan yurubka iskana denibak la yidhahdee waayay mitugta adiga anigu canadan ku noolahay de canada ninkan ku nool waxa weeyaan yaaba u bahanba nin socodka joogla bahay waa gartee maya meesha dee haraa un mataqaanaa dee kulley de south african keliya maaha keliya maxaan ku irahdaa inay soo hadlaane dadkan anugu dadkan mararka qaar waaba la yaabaaba dadkan south africa ku nool ee haddana aanu doonayn inay meel kaga dhaqaaqaan oo ay isaga tagaan oo ay ka haajiraan ilan meesha qofka markuu ku dhigtoodo wuu ka haajiraa ileene waxa weeye laba shilin shilmaad naftaada looma baylaho oo looma dhinto marka kulli aduguna south african ku noolaaba kulli anugu kaa dhadhamiyey anigu south africa weligay ma aadin laakiin waa dareemi karaa qofku marku dhibaateysan yahay oo maxaan ku irahdaa meel kale uu ciirsado aanu lahayn oo maxaan ku irahdaa cidna aanu u maqnayn ceelna aanu u qodnayn oo dhibaateysan baa garan karnaa dhibaatwarniyo soomaalida niyo soomaalida way dhibaateysan tahaniyo lakiin ilaaha u maqan laakiin barnaamijkan aan caawa wadno waxa weeyaan asxaabtan oo south africa joogto waxaan rabnaa dadkan dhibaatada lagu hayo inay ogaadaan saaxib ma fahantay ulajeedkaagu marka muxuu yahay yaad rabtaa inaad uga digto maxaad wacyigelintaada muxuu ku saabsan yahay waxaan wacyigelinteeda waxa weeyaan dadkan dambe ee south africa ku socdo ciyaalkan soomaalida ama dadkan soomaalida tegaya south africa ayaan rabaa inaynan tegin meeshaas ha dadka hadda kadib raba inay soo aadaan south africa okay south africa waxaaba ka hadlaysaaba south africa maxaan ku irahdaaye ee dadka iska shaqaystaa oo maxaan ku irahdaaye dee dhimashadaasna maaragtay dadku kulli uu u siman yihiino dadkii kale ee le lahaa maxaan ku irahdaaye new ma maxid baa kaag hadlaysaa ma meel waxaa jirtaan warniyow dad baa igaaga hadlaya oo iyagana waxay rabaa halkan inay barnaamijka ka qayb qaataan laakiin aniga dadkan caawa waqtiga u hayo waa dadka maaragtay south africa joogo ku rajeynaya insha allah waxaan isku imaanaynaa barnaamij dambe adoo raaliya saaxib waayahay laakiin kuwii tahriibta maxaan ku irahdaaye magafahani dadkan kale waa ka xumahay ninkaas khadkaa ka go-ay inkastoonu south africa u joogin waxaan u baahannahay dadka jooga south africa muhiimadda caawa waxa weeyaan waa dadka south africa joogo sida maaragtay xaaladooda loo ogaado iyo xaaladda meeshay ka jirto iyo problemka asxaabta saad arkaysaanba waxaan u baahannahay dad africa joogo big boss assalaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu aad baan ku salaam saaxib walaala waan fiicannaha maasha allah barnaamijka cawada aawad waa barnaamij in badan loo baahnaay oo aan wada sugaynay ma fahanta waa mahadsan tahay saaxib xaggee joogtaa walaal waxaan joogaa meesha aad ka hadlayso south africa ka xaggee saaxib waxaan ka joogaa kripton waa gartay kripton ka dhinacay bialville
oo biyaafal biyaafal waa gartay wataqana wiilka maartay dabka ku gubtay oo dukaan gabadha ka shaqeeya oo madaxa dhan faashada ku duuban tahay aad iyo aad dukaan idmano ka shaqeyn jiray oo difqay aad iyo aad difqay ha si fiican dadka soomaalida kusoo socda hadda maxaa dhiileen walaa walaalkayga dadka soomaalida oo kusoo socda south africa meel ka dhib badan ayay ka imaayo aad ma fahanta haye sababta waddanka aan ka nimanay oo aan u dhalanno soomaaliya xaaladda ay ka furantaha baan ka warheynaa ma garad si fiican marka waddankeena hadduu aala waddan hagaagsan oo aala waddan madax fiican leh oo waddan kale dambena hadduu aala waddan qallamo baanaa lahayn laa waddanka aan ka nimanay oo aan u dhalanay hadduu waddan qariban oo yahay waa ku qasban tahay inaad ka taariibto oo aad ka hajirto waddan kale asigaa laga soo hajiro waa waa gartay marka waddanka hadda aan ku noolnay alxamdulilah in badan soomaali badan ayaa ku nool soomaali badan ayaa ku dhaqan ehelo badan oo soomaaliyeed ayaa alxamdulilah bisha biilal looga diraa ma fahanta meeqa sana jirto south africa wallahi adigu soo arko waxaan jooga modan 15 years aa joogaa meeqa qofa intaa joogta meeqa qofa ladila maqash in badan in badan tirakoo malan in badan tira malaha soma aad iyo aad waa gata maxaa kula yaabka badnaa intaa joogta meesha walaa walaalkaygi wax badan wax badan oo yaabla waan arkay oo goobjooga aan u ahaayey iyo in badan oo marka ay dhaceen kabacdi aan tegay waxa yaabkoodnaa wuxuu ahaayey annagoo nala soo wacay oo nala leh kafee walaa la dilay oo meeshii la tegaayay dukaankii oo meydkii oo dhex yaallo inta ad wax halkana la sameeyla ambud la murugoo lahaayey meydkii oo meesha dhex yaallo cakistan cadas la galaa ma fahanta si fiican saaib marka dadka saafi ka jooga marka alxamdulilah dhibaato way iska haysaa adiga la wax walba ay qabaan handal waxaa ka sii dhib badan meeshii ay ka yimideen ay gadaal ogyihiin ay gadaal ka xasustaayeen waa gartay niyow barnaamijka waxaan u sameynay dadka soomaalida ee maaragtay meel kastay joogaan si ay u ogaadaan dadka soomaaliyeed walaalaheena in dhibaatada lagu hayo south africa ay ku hayaan marka runtii niyow aad baad u maadsan tahay boqolkiiba boqol dad badan ba halkan ilaahay soo qabo insha allah barnaamijka waa siduu u bilowdo ma fahantay marka walaalkiiga hadda adin waddanka in badan ayaa ku noola sidaa kuu sheegay ma fahantay si fiican marka dhibaatada meelaha ay ka jiraan waa meelaha lokeshmanka sida hadda adiga aa la socoto inkastoo lokeshmanka maya adiga hadda biyaa walba adiga hadda biyaa walba joogta waa raaxa ku jirtaa inkastoo laakiin tuugad waa adagtay marmar dukaamo kale jabsa habeenkii maya location waa soo maray oo bilfal shala maanta ana eeda ma fahanta codki waa kaa tega haddana codki waa kaa tega codki ay haddana codki waa kaa tega codki waa kaa tegay oko wasalaama insha allah wasalaama wa kusoo qabanaya mar kale insha allah kuma maqlayo insha allah kusoo qabanaya mar kale okay brother waa koox maha ninkaas qadkaa ka tegay ama codkaa ka tegaysa hadda aan codka ma bayo asxaabtoodi soo wada qabanaya laakiin insha allah barnaamijkan waxaan ugu talagalay asxaabta south africa joogto dhammaantood meel kastay joogaan ama gobol kastay joogaan insha allah barnaamijka waa siduu u bilowday insha allah waxaan isku dayaya inaan wado haddii ilaahay maaratay uu yidhaahdo meel kastaad joogtaan waa wada salaaman tihiin inta location ka joogto inta kibton joogto inta locationmada kale joogto wada salaaman tihiin asalaamu calaykum Hello. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Big boss. Agaqad. Qodob shoo ay le. Yaa yaa hagaa jogta warkay. Waa shaqaynaysaa filaya waa shaqaynaysaa shaqada ku jirtaa malaynaya big boss big boss saaxib insha allah marad waqti faraqaha leena kusoo qabanaya waa ka xumahay codkaaga lama maqlo asxaabta sharafta leh ee soomaaliyeed ee south africa ku dhaqan waa wada salaaman tihiin meel kastaad joogtaan barnaamijkan waa siduu u bilowday insha allah waxaan rajeynayaa inuu barnaamijkan sii socdo barnaamijka hal iyo laba iyo saddex ma soo qaban karo sababtoo dad badan ba halkan ad iigu sugaayo taleefonkana dabkan iga dhici rabaa insha allah waan soo wada qabanayaa barnaamij kale maaratay habeen dambe qabanaynaa insha allah asxaabta aad baan idiin wada salaamayaa waanigoo ah timo waad ku taqaaneen south africa biyaafal aad baad u wada salaaman tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu